بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسان نبدا وديال كوسو دوادا وراركا عالان دون قدبة اغوا وين اياد وركيناد كدا ودون تان وحا كاميدا لفتا غرين او شعيه موقف كيسا كغا ادن حبناها مقدشة اغدا واقي اسبهيسي كادن اه مامل كيسا وعدناكو مري ان تلابة عاد او كغادي دونو مرن وين او كدا شاي انو عافمات قابا احمد مدوبي iyo wara soo cusboonaaday oo baraha bulshada dhex wareegaya hadaba maxaa ka jira in Axmed Madob uu yaalo isbitaal ku yaal dalka Imaaraadka Carabta filla Soomaaliya oo maya saddex mar ka tiri cusi ka yimid beesha caalamka iyo saciidane oo qaaday tilaabo xal u keeni karta khilaafka madaxtooyada iyo baarlamaanka qodobadaasi waxa nagu soo kordhayaan dul isaga doonaa inta daawanaysaan wararka calan doon imanka u diyaar garoob ayagoo faahfaahsan وهاجاك اسكو صون قد ونكسن مدح وينها مامول كوفر قلبات عبد عسيس حسن محمد رفت قرن ايام مركي سوغور سكور واقعي انو وضا حدا النبادات ولقليو سياسيين تكسو جدا مامول كيسا اسكو هايان وقانكا دولد كوفر قلبات سوماليا وضا حدا الحلقة احمر ايا لفت قرن اي سياسيين تميسان كو علوس ارهر كوفر قلبات ايا وحال فهم سيهاي رو وحكتر دونو ciise siyaasadeed ee ka taagan maamulkiisa lafta garan ayaa ballanqaadkan ku wargeliyay ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan saarimaha Soomaaliya James Iswaar oo shalay kulan ku dhaxmay madaxtooyada koonfur galbeed ee Soomaaliya Beedhabo waxaan soo dhaweynayaa ballanqaadka uu sameeyay Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta garan ee ahaay in asaga ee siyaasinta kale ee miisaan ku leh dowlad goboleedka koonfur galbeed ee wada hadal nabadeed ku xali doonaan waxa khilaaf u dhaxay ayuu yiri James Iswaar waa muhiim in khilaafaadka siyaasadeed lagu dhameeyo wada hadal iyo xurriyad qolka la xoojinayo sida uu dhigay dastuur ku meel gaarka maamulka koonfur galbeed ayuu yiri James Iswaar ballanqaadka lafta galan ayaa iimaanaya xilli siyaasinta kasoo horjeeday ku dhawaaqeen isbahaas siyaasadeed oo lagu magacdaray golaha samatabixinta maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya isbahaasiga ayaa waxa ku mideysan siyaasinta reer koonfur galbeed u badan madax hore xilibaarno wasiiro siyaasin iyo dhalinyaro kuwaas oo dhamaantood kasoo jeeda maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya xubnaha kasoo muuqda isbahaasigan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aadan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Shiic Usmaan Jawaar gudoomiyaha kuxigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Xaabsade iyo xubno kale golahan ayaa si weyn uga soo horjeestay madaxweynaha koonfur galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta garan oo hore siyaasiinta ugu adeegsaday awooddiisa kana reeba tartankii doorashada baarlamaanka Soomaaliya dhanka kalena iyadoo la wada sugayo golaha wasiirada cusub ee soo dhisay Xamse Cabdi Barre ee lagu dhawaaqay saacadaha soo socota ayaa hadda waxaa soo cusboonaaday in xubno badan oo wasiir ah dib u soo laaban doonin badankooda wasiirada la shaqeynaya dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa meesha laga saaray sida wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducale Beele wasiirka dhalinyarada Xamse Siciid Xamse wasiirka gargaarka Qadija Diiriya iyo xubno kale waxaa macquul ah in waqti ugu dambeeya wax isbedel karaan oo liis golaha wasiirada ku soo dhex muuqdaan xubno cusub oo aan la saadaalin siyaasadda dalka ayaa mid aan sal fadhin sanadihii dambe oo xasaarada ay xisad dagaal hadhayeen dowladdii hore in meesha laga saaray wasiir Beele wasiirka maaliyadda waxaa aad ugu xumaaday bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka IMF waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducale Beele loo dhaafo xilka wasiirka maaliyadda maadaama uu gacan weyn ku hayo malafka dhinacfinta Soomaaliya asaati Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhiga fureysa codsiga beesha caalamka iyadoo wasiirka cusub ee maaliyadda loo magacaabayo Dr. Cilmi Maxamed Nuur oo ka tirsan xisbiga UPD dhanka kalena wararka ka imaanaya dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madob la dhigay isbitaal ku yaala halkaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madob ayaa waxaa baaritaan caafimaad lagu sameeyay sida xaqiijin eeladiisa qayb ka mid ah kuwaas oo la socda safarka madaxweynaha Imaaraadka Carabta lama sheegin xaaladda caafimaad ee soo korortay dalkaas loo geeyay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madob balse xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madob uu hadda wanaagsan tahay xaaladdiisa sanadkii hore ayaa waxaa Nairobi caasimadda Kenya la dhigay sidoo kale Axmed Madob xilligaas oo la diiday in faahfaahin laga bixiyo xaaladda caafimaad iyo xanuunka soo wajahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madob qaar ka mid ah qoyska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madob ayaa laga soo xigtay inaysan jirin xanuun sariirta loo dhigay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madob asaa ahaatee balse uu bartay caafimaad marayo natiijada la sugayo
اسمها مدحونها جبلان محمد سيد آدم عيا هوسي وذا أنتو كم قن يحي أحمد محمد سلام أحمد مدوبي دلك إسكو تاقى مرادك عربتا أقعد بنتي معلومات لرادة أياك صباح يا كل الباب حريهين وحال مدحتو يدا قروة كل أحمري مدحونا مامول كبوتلان سعيد عبد الله الدني يقار كمدح اللبانة دا مامول كاسي كل أنكاو ضلبدي سعيد عبد الله الدني أياو حالوغا حضلي حالو هليستا xisadda siyaasadeed ee ka dhax abuurmatay madaxtooyada baarlamaanka isagoo kulan gaar ah la qaatay gudiga baarlamaanka Puntland oo xil saaray arrimaha maxkamadda sare qaar ka mid ah xildhibaanada kulanka fadhiya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in madaxweynuhu u ballan qaaday in maalmaha soo socda uu soo magacaabayo xubnaha maxkamadda sare ee dhawaan diideen in aan sajan baarlamaanka halka madaxweynaha asay ka meelmeereen dib loo dhigo maadaama cod kalsoonida sii waayeen baarlamaanka labana ka tirsan baarlamaanka ayaa sida wararka sheegay in qaar ka sadeen xubnaha loo magacaabayo maxkamadda sare isla markaan caadis ku madaxweynaha arintaasi waxaana suurtagal inuu dani soo celiyo tirayar oo kamida xubnihii hore loo diiday gudanta wadiilalkaas aan ku soo gabagabeeyna wararkii calan doon nabad galiyo.